kalfadhigii 80aad ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u qabsamay sida lagu sheegay war qoraal oo lagu daabacay xafiiska afayeenka madaxweynaha Soomaaliland warkani qoraalka oo nuqul kamid soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan fadhigii 80aad ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta ku qabsamay habka maqalka iyo muqaalka ee afka qalaadna lagu yeero video conference-ka kalfadhigan ayaa waxa shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxana weheliyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ugu horeena wuxuu golaha warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gudiga heer qaran ee COVID-19 ahna madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu faahfaahin ka bixiyay xaaladda COVID-19 isagoo xusay in 3 bilood ee ugu dambeeyay ay sii kordhayeen dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 iyadoo 6 cishe ugu dambeeyayna ay u geeriyodeen 28 qof xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliland waxa kale oo sheegay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga heer qaran ee xanuunka COVID-19 inay gudigu go'aamo ka soo saari doonaan ka hortaga iyo la dagaalanka COVID-19 warkani qoraalka ee lagu daabacay xafiiska afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo sii socda ayaa lagu yidhi wuxuu dood dheer ka yeeshay dhibaatada iyo muranka ka jira dhulka miyiga iyo magaalooyinkaba waxana ka mid ah qodobadii laga xusay dhul daaqsimeedkii oo la boobayo ama la oodanayo ama se la doonayo in la deegaameeyo oo khilaaf iyo shaqaaqooyin ay ka abuurmeen dhulalkaasi laba xoolihii lafdhabarta u ahaa dhaqaalaha ayaa iyagana la sheegay inay sii yaraanayaan markii daaqii laga xidhay. Saddex, muwaadiniintu aan dhulka u sinayn oo qaar dhul badan xidheen, qaar kalena ay faramadhan ka taagan yihiin dhulka ku yaala gudaha Soomaaliland. Waxa kale oo golaha ku dheeraaday in dastuurku qeexayo khayraadka dhulka, dhulka buuraha ah iyo badda inay mas'uul ka tahay dawladdu. Hase yeeshee shacabka qaarkood aanay akhriyin dastuurka, waxaana lagama maarmaan ah in dhammaan muwaadiniintu ay fahmaan muhiimadda uu qaranka u leeyahay ruucda dhulka la dhowro. Warkani qoraalka ee lagu daabacay xafiiska afayeenka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo sii socda ayaa mar kale waxa lagu yidhi dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa guddi loo saaray inay ururiso mushkiladaha ka jira dhulka isla markaana ay tala ka soo jeediso sidii loo fulin lahaa sharciga dhulka ugu dambeyn wuxuu golaha warbixin ka dhageystay wafdigii wasiirada ahaa ee howlgalka nabadaynta la xidhiidha u joogay gobolka Sool waxayna sharaxaad ka bixiyeen xubnaha golaha wasiiradu waxayna sheegeen xubnaha golaha wasiiradu in howlgalkii nabadayntu si fiican u socdo inta u hadhayna ay dhammaystiri doonaan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa iyaguna ku bogaadiyay howlgalka xoojinta amniga gobolka Sool ee ay fuliyeen xubnaha si ka tirsanaa golaha wasiirada ee safarka shaqo ku jooga gobolka Sool. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobaylo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afargees. Nasiib wanaagsan.